calanka Itoobiya waa la bedeli karaa. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo ka hadlay ismaandhaafka ka taagan astaanta calanka dalka Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed oo qaar ka mid ah warbaahinta dalka Itoobiya la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in calanka darti aan loo baahnayn in rabshado iyo iska horimaadyo ay dalka uga dhacaan. Bilihii la soo dhaafay, muwaadiniinta dalka Itoobiya waxay bannaanbaxyada ay sameynayeen u adeegsanayeen calamo kala duwan oo isugu jira kan dalka Itoobiya oo dhowr nooca iyo kan jabhadaha. Maalinnimadii shalay ahaydna waxaa magaalada Addis Ababa isku gacan qaaday taageerayaasha jabhada oramada ee OLF iyo dhalinyaro kasoo horjeeda. Taageerayaasha jabhada oramada OLF oo isku dayay calanka dalka Itoobiya meel uu ku buufsanaa inay ku beddelaan calanka jabhada OLF ay leedahay, halkaasina waxaa ka yimid isku dhaac u dhexeeya iyaga iyo dhalinyarada kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada. Booliiska dalka Itoobiyana waxay sheegeen inay jiraan dhaawacyo rabshadahaas ay sababeen. Maalimada berita ayaa waxaa lagu wadaa in jabhada OLF ay magaalada Addis Ababa si rasmi ah loogu soo dhaweeyo. Abiy Ahmed, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waxa uu sheegay in calanku uu yahay astaan oo dal ama xisbi siyaasadeed uu adeegsado in lagu aqoonsado. Cid walbana waxay xaq u leedahay inay aragtida siyaasadeed ee aaminsan tahay ay si xor ah u soo bandhigto. Xorriyadiisana waxaa ka mid ah calanka. Maraykankaba calankiisa waxa uu beddelay in ka badan 13 jeer. Marka Itoobiya, haddii ay muwaadiniinta dalkaasi raali ka noqdaan, waa la beddeli karaa. Waa inaynu ka fikirnaa oo keliya si dalka horumar aan u gaarsiin lahayn, nolosha dadkana aan waxooga beddeli lahayn. Ma ahan inaan ku mashquulno waxyaabo aan dadka wax ku soo kordhinayn oo weliba burburino horseedi kara, ayuu yiri ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Warar hoose oo soo baxay ayaa sheegaya in qoomiyadda oramada ay ku dadaalayso inay wax ka beddesho calanka dalka Itoobiya, luuqadda looga hadlo dalkaasi, iyo weliba lacagta dalka Itoobiya. Arrintani ayaa waxaa si aada isha ugu haya ugana soo horjeeda qoomiyadaha kale ee ku dhaqan dalka Itoobiya, oo ugu horreyso qoomiyadda Axmaarada oo dalkaasi soo maamulaysay dhowr boqol oo sannadood marka laga reebo dhowr iyo labaatankii sano ay xukunkaasi hayeen qoomiyadda Tigreega.